wararka aan ka helayna magaalada Gurceel ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasii uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliska maamulka Galmudug iyo ciidamada gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkani ayaa yimid ka gadaal markii askar ka tirsan ciidanka gorgor ay xireen ciidamada booliska maamulka Galmudug, kuwaasi oo lagu eedeeyay in xilliyada habeenkii waqti dambe ay dhex joogaan magaalada Gurceel. ila wareedyo ka agdhow dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeyay ciidamada booliska Galmudug iyo kuwa gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacabaha ayaa ku geeriyooday dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel ee bartamaha gobolka Galgaduud, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in amarka lagu xiray askarta gorgor uu bixiyey taliyaha ciidanka booliska magaalada Gurceel Cismaan Cali oo dhowaan dib ugu laabtay magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel ee u dhexeeyey ciidamada booliska maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gorgor. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.